ururka lama gacbaxay dawladda islaamka ayaa xaqiijisay dhimashada hoggaamiyaheedii hore abubakar al-baqdadi war qoraalay kooxdu soo saartay ayaa lagu sheeciyay abu ibraahim al-haashim al-qurayshi uu noqon doono amiirka cusub ee kooxda daacish baqdadi oo ahaa 84 jir ayaa waxaa lagu khaarijiyay hawlgal ay qorsheeyeen ciidamada militariga mareykanka kuwaasoo ka fuliyay dalkii colaaduhu ka socdaan ee siriya madaxweyne Trump ayaa aaminsan in geerida Baqdaadi kadib adduunyadu noqonayso mid ammaan ah maadaama ayuu yidhi uu ahaan dila aan nixin umuusan dhiman sida halyeeyada waxa u dhintay sida ayga ayuu yidhi madaxweyne Trump Baqdaadi ayaa isku qarxiyay god dhulka hoostiisa ku yaalla oo aan ka soo laabasho lahayn halkaasuu ku cararay markii hoygiisa la hareereeyay abubakar al-baqdadi ayaa amir u ahaa kooxda daacish ama ISIL muddo 5 sano ومحمد بدري محمد محمد صومالي تلفزيونك عالمي جي ستار هرجيس